ku dhawaad 400 oo arday oo ka soo kala jeeda qoysas danyar u badan ayaa halkan dhigta. Waxaase uu qarka u saaran yahay inuu xirmo maadaama dhismaha iskuulkan uu ku jiro uu yahay kiro $1,000 iyo abafna ay deen ku tahay. Waxay ku dhowdahay lacagaha iskuulka lagu leeyahay darteeda in iskuulka la xiro. Waa dugsiga hoose dhexe sare ee Sunshine ee degmada Balcad, kaas oo ay gacanta ku hayaan macalimiin qudhooda xoogsato u badan oo danyar ah, gacan dheerina aanan ka helin hay-adaha dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka howlgala deegaanka. Inuu iskuulka goob kiraa ku jiro dayna lagu leeyahay waxaa u dheeri ah dhibaatooyin kale in gudaha iskuulka ay ka jiraan, waxaana ka mid ah in roobka uusan cashan karin, yacni saqafka sare uu dayac badani ka jiro, kuraas iyo miisasna warkooda badaa oo kuwa jajaban ayaa dhex yaalla. waxaa jirta waalidiinta qaar oo go'aansaday in qarashaad loogu talagalay kirada ay ku bixiyaan lacagta bisha ee ardaydooda waase meel ka mid ah tirada ardayda dhigata marka loo qaybiyo 4 meel. Ujeeddada iskuulkan markii hore loo sameeyey ayaana ahayd in wax lagu baro agoonta iyo danyarta aanan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka. Waxaa si cajiib ah in aasaasayaasha iskuulkan qudhooda ay yihiin danyar aan xitaa awoodin bixinta kirada iyo mushaarka macalimiinta dhigaya. Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo, bal macalin Cusmaan Cali oo ah maamulaha iskuulkan haynoo sharaxo caqabadaha ka jira iskuulka. 200 aa lagu bilaabay, 200 oo private ah, 200 dhowr sano uu shaqaynayay. Waxaa la helay arday tiro badan, waxaa la helay haddana waxqabadkii ardada ayaa la helay. Markay ardaday wax barteen, dad badan oo baahi waxbarasho haysay ay ku baahi baxeen, la arkay iskuulka inuu maaragtaa sanada sanadka ka dambeeyo oo hore u sii socdo. Macalimiinta fikir kale la yimaadeen, waxay yidhaahdeen annaga waxaan u shaqaynaynay qaab private ah, private-kina waa lagu guuleystay oo maanta kaalintii la rabay waa gaarnay. Ka waran la yidhaahday haddii iskuulkii maaragtaa aan sare u qaadno oo private-kii aan ka tagno oo primary ilaa iyo dugsi sare ilaa iyo heer jaamacadeed aan la tagno, ka waran fikirkaasaa la isku darsaday. Haddaba iskuulku waa diiwaan gashan yahay, waxbarashada wasaaradda waxbarashada waa ku diiwaan gashan yahay, qeyla dhaankeenana meel walba waa gaarsiinay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa dhibaato weyn nagu ah, iskuulka wuxuu ku jiraa meel kira ah, macalimiintu way toosan yihiin, niyadooda way dhisan tahay, ardada cadadkoodu waa badan yahay, ilaa iyo 300 iyo ilaa iyo 400 ku dhawaad ardayaa hayna oo isugu jira dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare isugu jira. Meesha waxa u badanna waxa waaye oo marka horeba aas-aaska uu ahaa ilmaha danta yar ah, ilmaha agoomanka ah, ilmaha laftirkooda oo waxbaan haysanaa leh, haddana aanan wax iska sii dhiibi karin, intaasay u badan tahay. Marka haddii la dhihi lahaa xataa ilmaha fiiba laga qaadaa ijaarka lagu dibiro, waxa meesha wax ku bartaaba danyar iyo agoon iyo masaakiin ahbo. Marka danyar iyo masaakiin iyo agoon ay haddii maanta haddana aad dib dambe wax u sii weydiiso, waxaaba laga yaabaaba ardayga inay sii weyso. Marka xataa haddii ay dhaciiso macnaha cid oo maaragta iskuulka garab istaagayso oo xataa kirada ijaarka ah oo bil walba nalaga rabo annagana aanan awoodin ay naga bixiyeyso, waa soo dhaweyna inta laga helaayo meel iskuulka u madax banaan oo lacagna aanan laga rabin. Macalimiintu waxay isugu jiraan macnaha macalimiin subaxdii hore soo shaqo taga, 6 saac wixii ka dambeeyeene dana kaloo gaar ah oo ayaga u gaar ah inay noloshooda maarayn bay u baahan tahay. Qaaraa private u furan, qaaraa dawaarlayaal ah, qaaraa qaab kale ku shaqeeya si ilaa noloshin maarayn bay rabtaa. Adi iskuulkan rajadiisa way fiican tahay, waan soconaynaa, horan u soconaynaa, waa dadaalaynaa, waxna garab istaaga lama wayi doonaa la yidhi. Haddana macalinkii iyadoo taasi jirta laftirkeeda wuxuu u baahan yahay noloshiisa wax maaray u baahan yahay. Marka marka horena subaxda gelinka horena iskuulku joogaa, gelinka dambena maxay ahayd noloshiisa u maaraya? Ilaa nafsada waxay u baahan tahay wax lagu sasabo oo nolol u baahan tahay, deesa noloshaas loo helinna waxa waaye macalinka jiritaankiisa baaba'ayba. Haa, marka cid alaala ciddii ma aragtaa na danaynayso.
معناها باهدا وين أو إسكول كمان تهاي ستة دناي هيسو وحاللنا سو حريري كرا لبلا النمبر أو كلا هاي ستة معمولها دوكسجا يا معمول كحجينك معمولها دوكسجا نمبر كيس وعوايا فرها شن وعايا تدواتن إيلح لواتن يتدوبو لواتن يتدوبو تدواتن فرها شن وعايا تدواتن إيلح لواتن يتدوبو لواتن يتدوبو معمول كحجينك وعوايا ستة فرها سديد وعايا طبعاً يا أفر طبعاً يا لابو إبر ليح فرها سديد وعايا معمول كحجينك طبعاً يا أفر طبعاً يا لابو إبر ليح عبد الله حنبل الشيخ أحمد وقدم يكون حجينك هوري أرماء بلشدة دقمدة بلعاد إن بدنا يكور هيا حالة دي سكول كان وحنا أكشي كينا يا لبات هذا أقول نذاء نو أبهاي هاي سكول كاس رنتي قرب قبط نو معلمين تكشى قيس حقيقة واجي أن قدم يا أرماء بلشدة بلعاد هاجري باهية دو مركزن أجا سجار ولا سعودي لا يهدو وح لغة تمجران حربا إن سكول كاس عدو البوح حيث إلى هي وحشية مسلم المسلم أقوى المسلم إنما المؤمنون إخوة إلهي قرآن كيس وحير مسلمين تا ولا على واي إن لقرب استاجو ولا على السكول كاس قرب سو يدنكو بهاي هاي وحبات كي بلي أجرت كيري دون تا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاسم السكول كسان شاين يدق ماذا بلعد وحو كل صدي سدح الريموت أو ظروفي سن كو وحو كل يلا جواب كراء أرديك سوجد قيسس لذن والعكت بيش لقى قادنا ما دقتوا انتو ذا بدن لابو معلمين تدكتا ما قاتان مشار وانا دنير قو انصدي انا دنير كلا وحبران او قلنا اسكول كان كشقية قلنا مقالة كحماشا مدى سدحادة او قادقين وحايتهاي ان قوب دولديت او ان كرا هاين او سن هاي سن اسكول كان كرا ذا لقر بينا او سن اسكال ديبي كرين هديو حرمان اي كو وحبرش سيجي دونان boqolal kamida qoysaska danta yar ee deegaanka oo aan caruurtooda geyn karin iskoolada qoysaska ladan ee lacagaha iska bixin kara abdishukur shashaa warbaahinta city